maantana aan fursad u yeeshay in madaxdi dawladda Soomaaliya ugu sareysay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada oo dhan aan loo kala harin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka si buuxda looga soo qayb galay waxaan rabaa aniga runtii munaasabadan waxay labada munaasabad markaa fiiriso waxay ka tarjumayaan baahida loo qabo ama ahmiyadda ay labada dal siinayaan hawshan socoto oo ah sahminta shidaalka wuxuu ahaa geedi dheer geedigaasoo marxalado badan oo kala gedisan soo maray waxaa nasiib aan u yeeshay in marxaladii bilowga ahayd aan kala qayb qaato madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sanadkii 2013-kii waxaa haddana sharaf iyo farxad ii ah in maantana aan kala qayb qaato marxaladii ugu dambeysay aan dhihi karno oo qoditaanka shidaalka ka horreysay oo maantan halkan nooga dhacayso intaas waa heerarkii iyo marxaladihii aan soo marnay markabkan sidaa la socotaan iyo sida ahmiyad gaara ay ugu leeyahay labada dalba waxaa ka garan kartaan markuu soo baxayay waxaa soo galbiyey 6 markab oo 3 ka mid a ay ahaayeen maraakiibta neviga ama difaaca 3 markabka oo kaleetana ay ahaayeen maraakiibta taakulaynta iyo sablayga iyo logisticska u siday marka waxaan rabaa maanta waxaan maraynaa meeshii ugu dambeysay 3D seismic waxa keliya oo ka harsan waxay tahay qoditaankii shidaalka waxaan aaminsanahay geed socodka dowladnimada Soomaaliya waxaa qaybta ugu weyn ah marka laga reebo amniga dhisidda dhaqaalaha dalka iyo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha loona heli lahaa ilo laga helo dakhli waxaan aaminsanahay shidaalka inuu yahay sourceka ama ilaha ugu muhiimsan ee dakhliga Soomaaliya laga helayo si dib u dhiska Soomaaliya ay qayb uga noqoto waxaan rabaa mudane madaxweyne mudane ra'iis wasaare mudaneyaal inaan hawshan waa hawl si wadajira loo wada qabtay hadda markii ugu dambeysay waxaan rabaa hawsha si fiican iyo la fududeeyay qayb weyn ka geystay wasiirka difaaca wasiir jaamac oo aan rabo inaan hortiina aan uga mahadceliyo intii aan hawshan kusoo jiray mudane madaxweyne waxaan rabaa inaan adigana kaaga mahadceliyo garab istaagaaga iyo kalsoonida aad siisay inaan hawshan dhammaystirkeeda ama meesha maanta ay taagantahay aan soo gaarsiino